سودا بعد أصحبت الميل والبقى جوكتان ورر قوس قوس أو وررركي ودن بيعيارها ربا إنا كادب وقي ننكي وين روني أها أيا كلا ساري لابد حدق أي أودا شي يوكي مثل إنجريسكا ستيفان جيرارد إيو باول سكوليس لابد حدق وحقبضو كو كلا ساري واواناكسيا واواناكسيا نكان كما إيمانين وحقبضو كو كلا ساري يا وددو أغو أدق مري أسانو شي يدونو تشيلسي او ku dhabaaqday toobaraha cusub والله تشيلسي hadda shalay chelsea bugle ay ku kaseeseen maanta chelsea basley ay soo socota abu sanadka dambo sanadkan hadda bilaaban doono والله والله wara jir doona wiishka hayeero ronaldo wiigan taariikh ayuu u dhigay kubada cagta kama soo heleysa dunidan aynu saaranahay afar holyaal kala duban kala duwan ina taqto aad gool dhalinteeda ku soo guuleysato hal a sameyn karo waa CR7 master lama joojiye allah arlani kaas muxuu kubada ku raaxaystay ten hag ma bixi doona warar iskhilaafsan ayaa soo baxayo ten hag inuu sii joogi doono ii inuu bixi doona ana warbixin ku hayaa hayga degdegin like to no sar no share garay aragtida saliim kaana ka dhiibo aad bad umaan santeen ninkii weyn ruune ahaa ayaa kala saaray labada xidig ee adag tahay in la kala saaro xidiga ee soo wada ciyaareen paul scholes iyo ninkii stephen gerrard ahaa wuxuu yiri paul scholes waa uu soo guuleystay maxaa yeelay wax qabadka manchester oo ka qabtay ayuu leeyahay paul scholes oo ku bilaaw wuxuu leeyahay scholes وقتي مانشستر او جوغي او غولستي حدي ستيفن جيرارد بوسك باول سكوليس او تاغنان لها شقد سكوليس وا او خبن لها ايو ليهي فهم وركا وحو كليهي سكوليس شقد او مانشستر كقبتي اي غولها واوين او مانشستر او لغاري حدي بوسكي ستيفن جيرارد لغلين لها وقتيغاس وا او غولسن لها مس شقداس si fudud ayuu u qaban lahaa ayuu leeyahay laakiin paul scholes ayuu ku leeyahay shaqada stephen gerrard oo hayay hadii scholes la dhaggeyn lahaa ma qaban laheen ayuu ku leeyahay warka faan scholes shaqada stephen gerrard oo hayay liverpool waqtigaas hadii scholes booska gerrard lagu bedeli lahaa shaqadaas ma qaban laheen uu leeyahay sababta oo ah scholes تيم دوبس ترن اي غولسن كرتا ايو واتاي ايو ليها او دفاع دح اي ويرر اي توبره وقتيغاس اوغو واناغسنا اي سيركا ايد كستا ايا غولسن كرتا مانشستر ليها وقتيغاس لكن ستيفن جيرارد تيم دن ايو دوشا كو وداي ايو كليهاي مس تيم دن ايو هوغاميو او اها او نينكا كليي كا دخ موقدن او اها ستيفن جيرارد ايو ليهاي ايو دبركا كو سيداي ninka kaliya ee guusha waqtigaas ee ka sugeysay liverpoolna stephen kaliya ayuu ahaa ayuu leeyahay maanta kuuma sheegi karo leeyahay waqtigaas xidiga waaweyn oo stephen gerrard garbihiisa ka ciyaaray marka wadada ugu adag waxa soo maray ayuu leeyahay stephen gerrard hadii team dhiiga loo shubo ayuu leeyahay mis team loo soo dhabarka loogu soo sido mis loo soo dhabar adeego ستيفن جيرارد ayaa u soo dhawar adeegay ayuu leeyahay ena liverpool marka ena labada xidig sidaas ayuu ku kala saaray marka waayaha labadooda isku soo beegay waxay ahayd waqti scholes team dhameystiran guuleysan karta ayuu ena ka tirsanaa ayuu leeyahay waqtigaas stephenna wuxuu ahaa team dhan nin hoggaamiyuu ah misa indhaha kaliya ee liverpool laga daawanayay marka taas ayaa kuu kala saari karta en runey labada xidigba wax qabadkooda ayuu ku qiimeeyay sidoo kale chelsea ayaa ku dhawaaqday toobaraha cusub ee xiga bujutino toobaraha leicester en magaciisa ana ma kara ana magacyada aan karin waxa la idin siinaa tusaale la idin siinaa ma fahanteen hadoo foos magac iska soo sax comment ayaa igu soo jafeysin maxaa afka iga qaloocinaysiin toobaraha cusub ee chelsea toobaraha leicester derbiida ka keenay ee Crespo maalla waa isku dhiba Crespo maalla Stephen Crespo maalla magacis ma kara ay u soo qoroos Chelsea hadda shalay ku ogeed
جلسي بقولي هدا كوغيد جلسي إني كبط حن عيارت هدا كوغيد سنة كصوص عدو هريالك جلسي أو كبط معان عيارس آدابن دونتين جلسي باسلي الله بحن دونا سنة كصوص عدو هدا جلسي بقولي هدا كوغيد جلسي باسلي أصوص عدو جلسي أو كبط نح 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 سيني سعركي ورنين وحا إماضي الله قواد ديولا قواد ديولا قعن يريالكي سمحي الدنيا ده خصايان ورا كان بنيا باير منو خلوصا دالنو يا قعن يريسو أها ورا أرتاتا نوالو إلا وضي سنة أقدم بيسي قعن يريسو أها ورا إس كرسكو ما طوبرهان هاد الجلسي خبتي كحوغين كيسو أها مركا وقت دبعي وحان كجرنا قواد ديولا إي إلميهيسا معلن إي إلميهيسا أنا والوين جلسي والله طوبرا هشان جلسي war manchester ee murdoosiin adinka war manchester ee maxaa waa sheekadan yaa waqti adduunyada lagu kala haaday toobaryaash bi fiican la kala dafo ciyaartooda la kala dafo ah hurdada ka soo kacnaa war toobarahan ma la fasaxa ninkaan oo kala ma jalsi loo ogolaada war manchester nooba aniga ninkaan number 1 dadka aan taageeray inay manchester imaadaan aan ku jiray wallahi baa ma ku sheegay hada toobaraha ii xiga aan jeclahay manchester inoo imaado ninkan Brighton toobaraha u ahaa ee magaciisa afkay ku reegan wayay de Serbia ninkaas ah hada ii xigo hadii san eshib u yin wala dafa toobara oo kubada casriga hada ciyaarayo oo ciyaaray cid oo diideysa male marka mid kale aan raacsiisanay waxay tahay ina toobaryaasa basada xiiran oo ku soo badanay horyaalka Premier League sanadkan hadii laba bas isfiirineysa sanadka soo socdo shan ila afar basa arke walle walle kubada cagta waa la isla fahmay maxaa ba lagu dhahaa waraashala oo jirsatay shala loo liverpool tiga arag awoodba iraaka soo baxday aalugu leey maxaa ku gee basa ala soo siina basii soo birqay soo garoonka ku imaana ma fahanteen sanadka soo socdo adduun wada dhilaaleysa arkeysiin wada baso arkeysiin liverpool basa ka soo muuqan doonto chelsea basa ka soo muuqan doonto guardiola basa ka soo manchester city basadaas mid shaqaysi way guardiola iyo basa dhalo ten hag laba basay ahaayeen hal basa waa shaqaysaa hal basana ma shaqayso fadhiid way ma fahantin labadan basa ee haddu ku soo biirtay premier league basadaas qeyn doonto marka sanadka soo socdo walle aan jersey cabsiyan ka qaba chelsea cabsiyan ka qaba iyo liverpool labadaas basale ama sanadka dambe soo shitaan ten hag warkiisa idin haya ten hag dad badana luuqad waxay igu soo diraan ten hag waa si joogi doona manchester united ee way ka fikirtay waraa waxa siga ilaali taageer manchester data waxa siga ilaalinayo aniga ten hag boss manchester uguma banaana mid kale ten hag ana halka koob fa cup ka ii league cup oo ii qaad hay uu indhis raacadin waa ogahay warkan mucaarad leey wado oo luuq iso dhigdhigoy waa ogaani mucaaradka basadala ten hag inuu ii joogay rabaan ma fahantay manchester tacbaan ah FA cup ku qaadayso hadii toobar weyn la keeno tiimkan loo dhiso oo xidiga waaweyn la keeno intee galayaan mucaarad midaas ka cararooyin ma fahantay basadala saasi u rabaan inuu joogo laakiin ani waxaan ku haya taageero manchester data ani i dhageyso ten hag waa bixi doona warkaas ma qaadatay hadduu war cusub soo baxo foosa ka maqlaysiin war cusub hadoo soo dhaco taageer manchester data force manchester la soo fiiraaday ana warbixintaas ku haay mucaarad oo ku kicinin joog ana ma sentin cristiano ronaldo hal nin aa sameyn karo afar horyaal inuu tago gool dhalinteedu ku guuleysto hal nin oo kaliya sameyn karo waa cristiano ronaldo cristiano ronaldo wax walba ayaan ku mataalay wax walba oo amaan ah aan ku dhameeyay ninkaas kabtiisa nooma gasho hambal yaan leeyahay taageerayaasha CR7 inkastoo horyaalka nigala qaaday haddana bilad la'aan ma bixin libaaxiina gool dhalintii ku guuleystay laagta saar sheer garay aragtidiina ka dhiibta fiidiyooga si oo meel dheer u gaaro aad baad ma sentin.